isbarbardhigga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ma sahlana marka loo eego saamaynta ay ku leeyihiin siyaasadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xukuumadda uma aqoonsan doono mid sharci ah 13-ka Noofambar kadib. Oo taa meenu aqbalaynaa? Maya! Maya! Suurtagal maaha. Ma yeelayno. Suurtagal maaha. 2017-kii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waa uu ku guuldareystay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mar kalena uu u taagan yahay, halka uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kaga guuleystay 2017-kii jagada madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Siyaasadda ay ku hananayaan quluubta shacabka iyo kala jiidashada taageerayaasha kuma ayaa ku cadcadaynu ku gorfayn doonaa warbixinteenna. Siyaasi walba waxa aynu ka soo qaadan doonaa min laba qodob oo siyaasaddiisa gundhigu ah, kuwaasi oo aynu ku qiimeyn karno dhinaca ay guushu u janjeedho. Qodobka koowaad ee uu madaxweyne Biixi ku hananayo kursiga uu 5 sano in ku dhow ka soo talinayay ayaa waxa uu yahay muddo kororsi 2 sannadood oo ay xukuumaddiisu ku hesho hay-adaha sharciga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, taasi oo suurtagalnimadeedu ay iminka tahay 70%, maadaama oo ay golaha guurtidu sheegeen in ay bisha Oktoobar ee fooda inagu soo haysa samayn doona. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo xisbiga ugu tunka weyn Jamhuuriyadda Soomaaliland u ah hoggaan ayaa waxa uu qodobka iskaga difaacaya. Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu kiciyo iyo mudaaharaadyo lagaga hortago qorshaha uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi leeyahay. Xisbiga Wadani ayay halku dhigiisu tahay 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya Muuse Biixi madaxweyne ma ahaan doono, taasi oo lagaga hortagayo muddo kororsiga ay iminka rajadiisu tahay 70%. Labada tan siyaasi oo ku kala cayaaraya difaac iyo weerar ayaa waxa ay kala jiidanayaan quluubta shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana ay iswaafajinayaan sida ay wax u doonayaan iyo sida oo kale sida ay shacabka ugu danaynayaan, taasi oo fahamkeedu uu adag yahay. Tan oo ay sababteedu tahay danta shacabka iyo doonista siyaasiga ayaa marnaba aan isu imanayn. Marka ay ciyaartu halkaa marayso, madaxweyne Biixi ayaa qaaday tallaabadii labaad oo waxa uu ansixiyey furista ururada iyo asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, taasi oo meesha ka saaraysa Cabdi iyo Wadani. Faa'iidada labaad ee ugu jirta xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa ah kala jajabinta taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ah iyo sidoo kale siyaasi kasta oo ka tirsanaa xisbiyada mucaaradka ah inuu yeesho hangaara. Tani ayaa keenaysa shacabkii israacsanaa ee ku urursanaa xisbiga Wadani inay kala qaybsamaan. Labada xisbi mucaarad oo iskarabsanaya ayaa waxa ay qaadeen iyaguna inay ku hanjabaan burburka Soomaaliland iyo inay ku dhawaaqayaan dowlad gaara, taasi oo noqotay tallaabo fajacgelisay shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Intaasi kadibna waxaa qabsoomay mudaaharaadyo dhiig ku taatay oo ka dhacay gobollada Soomaaliland, kuwaasi oo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay kaga sii fogaadeen xisbiyada mucaaradka. Mid kale oo ugu hoos jirta taasi aynu xagga dambe ku soo sheegnay ayaa waxa ay noqonaysaa xisbiyada mucaaradka ah inay si qabyaaladaysan ula hadlaan shacabkooda, taasi oo ay kaga sii fogaadeen taageerayaal badan oo ka soo jeeda deegaamo kale oo deegaamada ay ku abtirsadaan aan ahayn. Labadan qodob ee aynu ka soo qaadanay isbarbardhigga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa noqonaya tallaabooyinkii ugu adkaaya ay mucaaradka iyo muxaafidka Jamhuuriyadda Soomaaliland iskaga hor yimaadaan. Ururada iyo xukuumadda oo isgarabsanaya iyo labada xisbi mucaarad oo isku dhinac ah ayaa ilaa iyo hadda ciyaartu ay dhex taalla, welina xal lagama gaadhin khilaafka iyo kala aragti duwanaanshaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland.